shirkan jiraayday si wada jir wasaaradda arimaha gudaha Soomaaliland ugu qabteen wasiirka arimaha gudaha Soomaaliland Yaasir Haaji Maxamuud Faratoon iyo taliyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliland Sareey Guuto Cabdullaahi Fadal Iimaan waxay siyaabo kala duwan u hadleen arimo la xiriira sixirka oo maalmihii ugu dambeeyay ku soo badanay hadalhayntiisa magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo amarra ay ka soo saareen bacda loo yaqaan Beer Soosha ee gawaarida lagu xiro iyagoo arimahan ka hadlayna waxay tilmaameen hawlgelinay samarkana xoojinay iyadoo horeba u jiray ciidanka booliska ciidan badan oo booliska oo dharcada oo adeegsanaya ciidamada kale amniga ee la hawsha oo ku haya arinta dabagal iyo feejignaan iyo xuraan dhaba iyagoo horeba u jiray waxaanu diyaarinay ciidamo mobile team ah oo gaafureeg doona magaalooyinka siiba labada magaalo ee marka arimahan ugu badnaayeen waa gobolka Togdheer iyo Burco ee kiisaskan ay ka soo yeedhayeen waa Burco iyo Marojex waxaanu diyaarinay ciidamo mobile team ah oo wareeg doona magaalooyinka gudahooda iyo dibadoodaba waxaanu sii adkaynay baarista kontaroolada ee checkpoints-ka waxaan loo yaqaan iyadoo walba la baarayay laakiin ciidankiina waanu xoojinay baaristana waanu xoojinay waxaa kaloo ciidanka booliisku ay ku amriyeen in cid kasta ama cid kasta oo falalkaas iyo fal kasta oo nabadgelyada khatar ku ah lagu dareemo ama looga shakiyo in ciidanka booliisku gacanta ku dhigaan oo hubiya waxaa kaloo arintaa si gaar ah loogu xilsaaray saraakiil sare oo ka tirsan taliska ciidanka booliiska oo khibrad u leh shaqada isla markaana iyo tiimam iyaguna baarista khibrad u leh oo adeegsanaya ama kaashanaya hay'adaha kale amniga ee howlaha aanu ka wada shaqeyno ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa kale oo aanu diyaarinay telefoono hotline iyagoo horeba u jiray Hargeysa oo kale waxa weeye telefoonada aan shacabka u bayaabinay ayaan u sheegayaa 520175 waa telesom iyo 34455 oo Somtel Burco waxa weeyaan iyagana saaso kale hotline maan ku sameeyna xarun iyadoo qorshaha gobolada kalena qaar hore u lahaayeen imika kale aynu qorsheysan yihiin Burco kale waa 7105 42 733 2266 oo Somtel ah waxaa jira waxyaalaha nabadgelyada khatarta ku ah bacda loo yaqaan Beer Soosha bisha oo maanta 22 March 2017 waxaa mamnuuc ah bacaha madow ee loo yaqaano Beer Soolka muraayadaha gaadiidka waana in muddo 4 cisho gudahooda lagaga jaraa waxaanan u sheegaynaa oon halkan ka codsanaya taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyagaa ugu horreysiinaya ee kala duwan aan taliyayaashooda ka codsanaya una soo jeedinaya inay ku amraan saraakiishooda iyo ciidamweynahooda in ay ciidamadu ugu horreeyaan arrintaas si nabadgelyada aynu isula jaan qaadno waxaa kaloo shacabka reer Soomaaliland iyagana halkan uga bayaaminaya in bacaha Beer Soosha cid kasta inay intaan ciidanka booliisku aanay joojinba ay gacantooda kaga goostaan oo si xor ugu gooyaan ciddii ka goyn weyda ciidanka booliiska ayay shaqadooda tahay oo hawsha gudanaya oo ka jaraya sida aan u arko inay ugu wanaagsan yihiin qodobka aan u arko inuu runtii nabadgelyada ilaalinteeda ugu muhiimsan yahay ee imika dalkeenna runtii ka hirgalay waxa weeye qodobka kaalinta bulshadu ay qaadato yaani iyadoo ciidamada nabadgelyadu ay sidaa uu taliyo u sheegay ay qorshe wanaagsan dhigteen oo ku talagaleen haddana haddii aan bulshadu la shaqeyn waxa laga yaabaa in waxyaalo badan ay ka hoos tusaan oo aan mataqaana goldoloolooyin badan ay ku dhacaan ilaalinta nabadgelyada waad ogtiin oo shabaab dalkeena badankiisa waxaynu kagala dagaalan waxa weeye kaalinta bulshadu ay qaadatay bulshadii oo booliiskii iyo ciidamadii nabadgelyada la shaqeysay ayay ku suurta gashay inay shabaab iyo hay-adahaas noocooda kala in ay maxataana qorshayaashooda ay u fuliwaayaan hadday tahay guryaha la ilaaliyo waxyaalaha loo baahan yahay bulshadu inay soo sheegto guri walba cidda ku jirta iyo cidda timi iyo cidda martida iyo cidda ku soo kordhay iyo kuwa laga yaabo in qorshayaasha laga fulin karo hadday tahay gaadiidka maxay tahay wareegaya meelo kala duwan tagaya waxaan markaa bulshada rabaa runtii inaan xoojiyo arintaa iyada ah inaan bulshada ka codsado oo bulshada aan u soo jeediyo
إن أيهين كوا يجو إلى لنكا وحي كاديد كوا حياة برشلو وحي كشكيان وحي أي دريمان وحي أي مقران حتى يسوق قديان ويسهل أنا لسا إذا ما ذن بكل يدنا إن أي هالشغل وحن كلو ربع إن هل كان كشيعو إن وحي أدي لوقفته وحاي وحوق إن سعر حمله أنا دولة دولة رقم دولته إسمان أحمد إسمان ستار تي في هرجيسا.